قار كمذا مدح دقميت كعقاشية وحجرت كبيشة بارجة جبل كسر أجوه جامين يو ماري كحجين كوكالة بيض الصومالي لأن أحمد محمد حسن برادو أي واحد هم بليه يبغى قادين وقارين بودير يعني سلام مركزين السود وين مدح وين عصوب الصومالي لأن موسى بيحي عبدي يو كحجين كيس عبد الرحمن السيلعي الله دورته جامين تشن تسرع سوس عتي الصومالي لأن مدح دقميت كان يمسولين تن وارماسي كارل يا أي واحد الله دودي كمذا هل كان بلوا وحنا قدر يا جمهورية الصومالي لأن oo kasbatay doorasho xor ah farteeda ninna ku riday midna ku soo saartay saddexda xisbi ba mar labaadka u hanbaliyeynaya sida doorashada wanaagsan ay igleftigood u sameeyeen waxaan karo halka ku hanbaliyeynaya madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi oo shanta sano ku guuleystay waxa uu leenahay hanbaliyo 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 hadaanu nahay bilweynta warsangeli inaanu taageero buuxda u muujino madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi ee ku guuleystay doorashadii iyo tartankii ay wada galeen saddexda xisbi waxaan leenahay madaxweynaha markii ugu horeysay waxaan la garab taaganahay hanbaliyo iyo heel iyo la shaqayn iyo isla garab taag ayaan beel ahaan iyo gobol ahaan intaba waa la garab taaganahay bilgada waxaan isugu nimay inaan ku hanbali ugu hanbaliyeyno madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi ee shanta sano ee soo socda daadihinaya Jamhuuriyadda Soomaaliland waliyada iyo taageerada madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay hanbaliyo Ilaahay ha ka dhigo kii dalka nabad iyo horumarka hoggaamiya anaguna waxaan jecelnahay inaan la garab taagnaano soo dhaweynta iyo hanbaliyeynta madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi hadaan nahay beerweynta warsangeli ee degmada Ergaabo waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow xilka aa qaaday Ilaahay kuu garab galo waxa la reeyay madaxweyne shanta sano ee soo socda himilada aad tigsanaysay ama aad ballan qaaday markaa doorashada ku jirtay inaad dhameystirtid Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay hanbal iyo hanbal iyo hanbal taageeradiisa baan nahay halkan waxa jooga beeshi warsangeli guurtidii wax garadkii salaadiintii inta way fadhiyaan hanbal iyo gacmo furan baan madaxweyne halka isugu nimo waxa weeyaan hanbaliyeynta iyo taageerada madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi annagu hadaan nahay beesha warsangeli ee gobolka Sanaag waxaanu si mug iyo miisaan laan u taageereynaa ina Axmed Maxamed Maxamuud Siraad isagoo mahadsan wuxuu aad uga shaqeeyay midaynta gobolka Sool iyo Buudle waxa dhiman oo wili Soomaaliland ka maqan waa gobolka Sanaag Bari gobolka Sanaag Bari waxa la jeedinayaa inaad noqoto madaxweynaha soo gobol dhiga madaxweynaha soo xareeya madaxweynaha kamid dhaliya dadka reer Sanaag Bari madaxweynaha cusub ee loo doortay Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi xildiid waxaan ku soo dhaweynaynaa bilweynta warsangeli anagu waa u hanbaliyeynaynaa waa soo dhaweynaynaa hanbaliyaan u dirayaa hanbaliya waxaan leeyahay madaxweynihii mustaqbalka madaxweynihii future-ka Allah ka dhigo xilka lagu idmadeyna Allah ku garab Cabdiraxmaan Axmed Isar Star TV magaalada Ergaabo.